Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo badanayay dad u geeriyoonaya cudurka safmarka ah ee coronavirus oo mar labaad ka qarxay gudaha dalkeena Soomaaliya, iyadoo barta baraha bulshada ay dadku adeegsadaan la soo dhigayay waqtiyadii ugu dambeeyay dad u dhintay cudurkan, kuwaas oo xitaa u badan dadka waaweyn iyo kuwa jirkoodu ku jiro cudurrada kala duwan. Dadkeenu xilligan ma ahan kuwo ku baraarugsan jiritaanka fayraskan halista ah, iyaga oo xitaa aan bedelin qaabka isku imaanshiyaha fadhi kudirrada. Haddaba maxay tahay sababta xilligan dadka ugu badan ay ugu geeriyoonayaan cudurkan, iyo su'aalo kale oo muhiim ah waxaan weydiiyey oo aan hor dhigay Dr. Maxamed Cabdullaahi Gaaldiid oo ah dhakhtarka guud ee isbitaalka Family Care. Waxaan isleeyahay laba kacleyntan oo xoogga leh oo soo laba kacleeyay coronavirus waxaa sanadka hore waa maxay ahayd Ramadaankii iyo wixii ka horeeyay uu soo bilowday xooggiisana maxay ahayd Ramadaankii iyo bilooyinka ku xiga uuna soo galay kadib wuu degay haddu haddana dib u soo laba kacleeyay. Marka bulshada waxaan rabnaa inaan u sheegno markii hore anaga ka adduun ahaan adduunka dhan waa hal waa iswada saameynaya sida fayraskan uu iskuwada saameeyey wuxuu caddeyn u yahay in adduunka dhan uu maxay ahayd iskuwada xiran yahay. Waxaa markaas baraarugga xoog u badnaa la sameeyey waxaa waaye in waddamadii lakala xiro, safarkii la joojiyo, dadkii wacyigelintii la xoojiyo. Marka waxaa dareemaysaa hadda dadkii markuu ku dhacay, dadkii faafidda uu faafay, xooggeeda markuu dhowrka bilood ugu horey uu socday wuxuu u degay. Macnaha inta ugu badan dadka waxaa gaara fayraska. Fayraska waxay ka samaysteen ka hortag maxay jirkooda u samaystay inta ugu badan. Inta kaleetana waxaa lagu kala ilaaliyay masaafadii iyo kala xirnaashihii. Fayraska marka fayrasyada inta badan waxaa ku dhaca marka isbeddel, laana fayraska wax aad u yar waaye marka oo ilmo qabata ah. Marka 10 fayrasa waxaa leeyahay waxay la'egyihiin hal bakteeri, macnaha waa dareemi kartaa bakteeriyada aad uga sii yaryihiin. Marka wuxuuna sameeyaa mar walba isbeddel. Laakiin hadda fayraska jira oo coronaviruska ah wuxuu ka tirsan yahay caailadii iyo familkii coronaha, laakiin wuu ka yari ka disan yahay. Marka haddana kan wuxuu samaynaa faafidii intii in la eg iyo inka badan. Haddii aan dadkii lakala fogeyn iyo nidaamkii loo samaynin, marka haddana waxay qaadan doontaa waqti oo big oo aad u saameyn doona ummadda dhan iyo bulshada dhan. Haddana wuu degayaa, macnaa dadkii dhan waxay gaarayaan inuu dego. Hadda marka waxyaabaha oo soo laba kacleynta keena waxaa ka mid ah macnaha weli anaga oo fayrasku isbedelay iyo dadkii bulshadii oo yaraysay waxyaabihii mishariska ahaa oo in looga hortago coronaha. Bulshada hadda kuma baraarugsanaa in cudurkan si fudud lagu qaadi karo. Dadka ugu badan ayaana toddobaadkani u geeriyooday. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaana ugu baaqaysa bulshada inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee looga hortagayo cudurkan. Bulsho weynta waxaan ku baraarujinaynaa in Ilaah u tala saartaan cudurkan ayna la yimaadaan waxyaabihii looga hortagi lahaa. Bis tala saarasho oo iska soco ah wax suurtagalay ma. Ummaddeenna ummad iimaankoodu xooggan yahay. Run ahaantii dadka alla tacaamul iimaankoodu waa xooggan yahay. Waa dareensan yihiin waxaan inuu Ilaahay keenay. Waa dareensan yihiin waxaan inay fitna adduunka ka jirta ay tahay oo ummaddii lagu imtixaanayo. Laakiin waxaa ka maqan inay la yimaadaan baraarugii loo baahna. Taasaa ka maqan. Baraarugga marka muxuu yahay? In dadkeena bulshadii caadigaheeda dhalinyarada u badneyd inay ilaaliyaan, in dadka waaweyn ay toos ula tacaamulaan. Safiya Ismaan Cabdulle, 5TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.